xogayaha dawladda hoose ee degmada waaciye ayaa xariga ka jaray garoon cusub oo yeelanaysa magaaladaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo soo diray wariyahayaga axmed bootaan carab. munaasibad lagu dahfuriyey garoon cusub oo laga hirgeliyey degmada waaciye ee gobolka karkaar ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha dawladda hoose ee degmada waaciye, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada, wafdi ka socday deegaanada sheerbi iyo xidda, ururka dallis, wakaaladda nadaafadda deegaanka, iyo bulsho weynta qeybaheeda kala duwan. kasoo qaybgalayaashiina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan lagu furayo new stadium ee ka kariyay meelaha fogfog ee dhammaan gudaha degmada ay ku kooban tahay Waaciye. mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad waxa waa idin mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xaflada lagu daafurayo garoonka new Waaciye. runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galo nimaano xafladda furitaanka stadium Waaciye oo runtii baahi weyn ay ka jirtay oo loo qabay deegaanada tan ay ka kasbatay degmadu. runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa mudanahaas afshir oo runtii ku dhiiraday inuu sameeyo maalgelinta intaa leeg iyo adeega dhammaystiran oo loogu talagalay garoonkaas inuu la helo. waxaan rajeynaya insha allahu tacaala inaan dhammaanteen soo dhaweyno. runtii waxay noo tahay farxad iyo rajo inaan la soo koobi karin inaan caawa aanu goobjoog ka noqono. waa ilaahay mahadi garsoomada tan ama garoonkan caawa laga furay new stadium Waaciye. haddee reer Waaciyaan la hadlayaa Waaciye waxa weye waa naga nasiib fiican waxa weye garoon baa hesheen. waxaa la rabaa mulkiiluhu sanad walba dabaalkan beddel buu baahan yahay dhaqaaleheeda inaga helo dhaqaaleheedu wuxuu ku xiran yahay waa idinka inaad ku ciyaartaan. mararkii aad waxa weye casarkii aanu halkan marayno aan safarka ku jirno waxaanu odayaal ordaya waxay ordayaan hadda garoon baa hesheen garoonka inaad timaadaan. maalgeliyaha ninka dhisay wax sharaf leh buu muujiyey wax wanaagsan buu dhisay in si akhlaaq leh oo wanaagsan loogu cayaaro. anigu waxaan ka hadlayaa laba godob nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. xogayaha dawladda hoose ee degmada waaciye mudane siciid axmed ibraahim ayaa gabagabadii xalfadda xariga ka jaray garoonka. hadda ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xarig jarka ee garoonka ee new stadium Waaciye. bilxaqiiqa waxa weeye wax soo kordhay oo aad u wanaagsan oo baada sportiga waynu garanaynaa. marka ugu horeysa waxa weeye halkaa waxaa ka bilaabma isdhexgalka bulshada sidoo kaleeto dhallinyarada waxay kaga maarmaan. garoonkan ayaa kusoo beegmaya xilli baahi weyn loo qabay garoon noocan oo kale ah. axmed bootaan carab, puntland tv, degmada waaciye.